kulan wacan wanaagsan idin lahaantiin bay khiyaartaa wada nagala xidhiidh dhahay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan waa mar kale iyo xubinteenna faaqidaada waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa hadduu rabbi idmo qodobo ay ka mid yihiin kabaneedka dowlad deegaanka soomaalida uu hogaminayo madaxweyne mustafa maxamuud cumar ayaa maanta ansixiyay kala durka ciidamada iyo booliska taasi oo ay gabi ahaanba ku dhawaaqeen amarba ay hoos ka xariiqeen xaaladda gobolka xabashida ayaa ka sii daratay kadib markii la tilmaamay in ciidamada makala kayaga iyo kuwa aan idhaahdee iyo booliska iyo weliba ciidamada faano isgarabsanaya ay dagaal xoogan ku qaadeen ciidamada dowladda ee dalkaasi ethiopia waxaana ka socda deegaanadaasi banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo kala diridda ciidamada iyo booliska ee deegaanka amxaarada dowlad deegaanka Soomaalida ayay dadka siyaasiyiinta ee ka tahliiliya ambaba ka falanqooda ambaba ka faalooda arrimaha dowlad deegaanka ay Soomaalida ay ku tilmaamayaan in hadii la tirtiro ciidamada iyo booliska ee dowlad deegaanka isla markiiba ay bilaaban karto jabhada ka dilaaca dowlad deegaanka Soomaalida hadaba qodobadaasi ayaan ku dul istaagi doonaa dhanka Ethiopia iyo waliba dowlad deegaanka Soomaalida xagga iyo Soomaaliland waxa la tilmaamayaa in asxaabta mucaaradka ay tilmaameen war ay ka soo saareen in ergeyga uu dhawaan magacaabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay waajib ku tahay inuu tixraaco qodobadii hore ay ku heshiiyeen hadda ka hor maamulka Soomaaliland iyo dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa kaloo daawadayaal qodobadii ugu dambeeyey aan idin ka hayna ambaba warbixinadii ugu dambeeyey kahayna goojacado ciidamada maamulka Soomaaliland gabi ahaanba ay baneeyeen deegaanadii ku hareeraysnaa ee ay ku sugnaayeen iyagu oo ku ururay deegaanka lagu magacaabo goojacado waxaana laga cabsi qabaa in halkaasi lagu weeraro ambaba ay isaga baxaan saacadaha soo socda qodobada iyo kuwa kale oo xiiso badan ayaan daawadayaal barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijka waxay kala qayb galayaashaga iyo weliba saaxiibkay gooni marka hore istuudiyaha ku soo dhawaada waa dhawnaa iwas waxaan doonayaa intayna wararka Itoobiya xiisaha badan aynaa gelin ayaa waxaan ku soo dhaweynayaa saaxiibkay gooni gooniyow ciidamada Soomaaliland ee ka baxay deegaanadii ay kaga sugnaayeen duleedka magaalada aan idhaahday xerada goojacade maxay arrintaas u muuqataa horta waxa maalmo ka hor waxay sameysteen in ay aagaga ballaariyaan ciidamada Soomaaliland kadibna afar joo ay difaacyo badan ka sameysteen marka maanta waxaa leeyahay jahooyin badan ay ka baxeen ciidamada Soomaaliland waxaynu ku aruurin deegaan goojacada afar tijaab way ka soo baxeen goojacada ay isugu aruureen marka waxaa jiro in khilaaf dhexdooda jira ay dadka qaar sheegayaan oo leeyihiin ciidamada Soomaaliland khilaaf ayaa dhexdooda ka curtay sababtoo qaabka dagaalka loo hagayo iyo qaabka magaalada lascan loo qabanayo wixii dhan way isku fahmi waayeen marka waxaa la leeyahay maadaama iyaga dhexdooda isqaboobsi uu jiro saas ay ugu soo baxeen qolo kalena waxay leedahay in taas ma ahayn nimankaani aan cabsi ay soo wajahday inay goojacada ka bixi doonaan ay u badan tahay meelo kalena ay aadi doonaan ayagoo markaas laga yaabo in heshiiskii ay uga baxayeen magaalada lascanood iyo cadaadiska musabbiix la saaray uu dhab noqon doono marka labaas arrin ayaa la isku dhex wadaa laakiin difaacyadoodii ilaa iyo afar meel ayay ka soo baxeen goojacadan hubka miisaanka culusaa way ka qaadeen waxayna u qaadeen dhanka waqooyi ayay u sikiyeen waxaana laga yaabaa in gabi ahaanba ay goojacad ka baxaan saacadaha soo socda ayna faarujin doonaan halkaasoo ssc guul weyn u noqon doonto inagii lala faragudo aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal gooniyo waan ku soo dhaqan doonaa haddaan se aan dul tagno dalkaasi ethiopia waxaa jira banaanbaxyo waaweyn oo hadhiyay gobolka xabashida taasi oo looga soo horjeeday in gabi ahaanba la kala diro ciidamada iyo booliska ee deegaanka xabashida haddaba waxaa jira dagaal xoogan oo dhexmaray ciidamada makala kayaga waa kuwa rigliga ethiopia iyo weliba iyo booliska oo garabsanaya jabhada lagu magacaabo faane ay leedahay xabashida haddaba arrintan ayaa wax ka weydiinay saaxiibka shado inta badan mutaabacaynayay ambaba si dhiigli ah ula socday xaaladda gobolka xabashida iyo weliba dalkaasi Ethiopia haddaan xabashida ku horeyno aad iyo aad baad u mahadsantahay gobolka xabashida maanta waxaa ka dhacay dagaalo aad u tiro badan oo ka dhacay ugu yaraan lix magaalo oo dowlad deegaanka axmarada dagaal xoogan oo u dhexeeya iyo booliska iyo militariga dalka Ethiopia ayaa ka dhacay magaalada Lalibela ee istaraatiijiga sidoo kale Sokoto dagaal ayaa ka dhacay sidoo kale deegaano dhesi ku hareeraysan ayaana dagaal culus ka dhacay ciidamada iyo booliska ee deegaanka axmarada already waxaad moodaa in ay duurka galeen ama ay jamhadeeyeen ama gabi ahaanba ay qaadaceen amarkii ka soo baxay dowladda federaalka uu hogaminayo dr abiy axmed iyadoo gobolka axmarada uu wajahayo caqabado aad u adag oo amni la'aanaha gobolka axmarada ilaa maalinkii dowladda ethiopia ay ku dhawaaqday in ciidamada iyo booliska la kala dirayo wax hay'ada amni oo shaqeeya male guud ahaan gobolkaasi xaalad cakiran oo wuxuu ku jiraa dibadbaxyo iyo dagaalo culus ah sidoo kale waxaa xusid mudan jamhadii faano inta badanba dowladda ethiopia waayad ugu dabadhabisaba ay fartaagtaag ay ahayn xaaladoodu maamulka axmarada uu difaacayo walaa jamhadani dagaalkii tigray ka soo qayb qaadatay waa in ciidamo qaran laga dhigay dowladda ethiopiana ay badan ka cagajiidaysay inay maanta dhiib booliskii ayagu isku fikrad noqdeen ay dowladda ethiopiana si wada jira ay u weerarayeen waxaa hadda dhowaan madaxweynaha deegaanka axmarada asagood moodiyna cabsi weyn ka muuqata ama uu xero ku sugan yahay
أي ملتريه إثيوبيا أي ليين أدودين إن قرية جدال جلات هاي جاي وسعب سيا واحد أي وحوف شيء جاي إن يفلون يان أمريكا دولت إثيوبيا كسب حسي يا شعب كحمارات وإن كأن إذا ما ضي أي دوك جلان إذا ما ضي أي ورع رسوايا في الزمن ملتريه إثيوبيا إن أي مقالين كجندر يبحثار أي وجه يان عقبات هذا وذاك مرك حالة داس دكان كحمارات وكجرا يا جودها بدل كإثيوبيا وجه كلو يش أيضا ما ملذي سوماليا أورمدا عفرت يا دول دكان دكان بدل كإثيوبيا الجودها إيش كويا مملكة حمارات مش أمر يا دول إثيوبيا سد أورادا غنتا أيضا سد ودك سنين ورز وزارة إثيوبيا فرن عروس أدري مملكة حمارات يا جودها ما ملذا كلا دقة دقة دعوانا يوش شيء إن الدول دي طلابة قادون تأن لما هذي دولين هرجوا ياش وكتل ما يقول هذا الكسور ما ملذنا هدي فلوم وين قانك دول إثيوبيا إن طلابة لا قادة شرع عنا لور كن دربين عد كستو وكوار تما دبري وانا الفلن يا بيرو كو انكي لغا قاتي بيرو ليو بوريسك ولا فلن يا ليو بوريسك كما شقان دونان دلوين هاي تومي ارنتاس ايادو دا ايا وها دا ما انت انو مدحوينه دول دغان سومالي سي دغدغا مارك امرك رئيس وزاره او سوبخ سي دغدغا انو اسكو ييراي ان غودغي فلنتا اما كابينت دول دغان سومالي ان مدحوينه دول دغان سومالي دا تلاوا خو قاداي دغ سومالي اين اد ام هادنا اما دغ سومالي عجب كن نقطاي لبا فلان ايادو مدحوينه انو نقري مدحوين او تاريخ ما دول دغان سومالي een dowladiganka Soomaalida waxa soo maray weeraan 13 madaxweyne oo asagu 13 weeyaan sida aanan tir ahaan aan u hayo garan ma inuu wax inuu wax dheer yahay laakiin 13 madaxweyne inuu asagu ku yaa filayo nin ka taariikh xun Mustafa Maxamed Umar ma soo maray deganka Soomaalida sidii loo doogsoonaaba een 14 sano uu dambaysay waxa ka jiray jamhada aad u tirada marka laga reebo 5 sano Mustafa Maxamed Umar madaxweynaha een jamhadahaasi ma ahayn kuwa waqtigaasi een nabad ku hayay deganka Soomaalida hase yeeshee waxam iyo riyo waxa ku jireena inay awood ciidan kaga xorayaan Itoobiya rukaasi ama hase yeeshee ay jamhadaas dib degan dadaalad meel fiican maray Soomaaliya oo dhana ay heli hoobto dadaantay ya ciidamada liyu booliska la dhisay waqtiga Itoobiya faa'iido weyn ay Itoobiya ka talinaysay markii ciidanka liyu booliska la dhisay liyu boolis wixii loo dhisay waxay ahayd inuu deegaanka jamhadaanta ka baxo dowladnimo qaato marada dadka Soomaaliyeena ana calaas la kulmay hadda waxaad mooday gumeysi dhargii in marka loo laad Mustafa Maxamed Umar ayaa taariikhda qaatay in dhargii mar laba شدو وحاجورا داد فرابدانو كحال لهايو أوليه محاقران إيساي حديبا إذا مادا ليو بوريس كالا بابيو وحاديب النوران دورا جبهدي كده بغاتل جري دورا ديغان كسو مالدا كواسيو عبسي وين أيكا قرطو دورا دادل كاسيو ثوبي حدبا قدب كاسيو حي لغا قوري واسي دول تاقي دونا لكي موحان ربابال إنا لغور قورو نوردان كايا سومالي لان إيو صحيب كاي نيكا لغو مقا عابا قوريو أزحابتا معارض كوحالة الماما يا إن وضا هذا الذي Somaliland iyo waliba dawladda Soomaaliya ay ku tilmaameen in xeerkii hore ee u deganaa la raaco maadaama wax iska bedelin dhanka Somaliland oo reexa tumada ay dhahmaan ka go'ayna maamulka Somaliland een horta markii hore ee heshiisada hore u dhici jiray ay daba taagan yihiin in markii hore waxay soo dhaweeyeen in erga gaarka loo magacaabay Cabdikariim Xuseen Guleed inuu yahay nin wanaagsan ee wada hadalana ka dhabeyn kara haddii kor dawladda Xashim Maxamuud heshiisii ay la gashay taas ay daba taagan yihiin dawladda Xashim Maxamuud waqtigaasna waxa lay waxay badan ku fududaatay Soomaaliland oo ogolaatay ayaa jiray marka sababta taas u daba taagan yihiin waa arintaas waxaan rabaa in heshiiska la tixraaco maadaama wax badan oo Soomaaliland dan weey ay halkaas ka dhaxarkayeen marka mucaarad Soomaaliland Faisal Cali Waraab oo hadlay wuxuu leeyahay ilaa waa hadii heshiis la ama qaadayo waa in meeshi oo maraya laga sii wadaa heshiisadii hore iyo waxyaabii hore lagu heshiiyay in la sii tixraaco waay marka in cabsida waxay qabtaa dawladda hadda Xashim Maxamuud oo hoggaamiyo in arimaas arimo laga soo gudbay ay ahaayeen arimo suurgal waa la isku fahmi waayay ayna ahay marka qayb kamidna waa loo balan qaaday oo balan qaadiyay mas'uuliyad oo aad u culus aya jiray taasna ayagu ay way ku dhagan yihiin laakiin u maleeyma in tii la tixraaci doono wada hadal cusub iyo waji cusub in la yeelan doono ay u badan tahay mar dhawna waxa qaban qaabadooda ka socota in ay kulmi doonaan madaxweynaha Soomaaliya Xashim Maxamuud iyo Muuse Bihi Cabdi ay ka wada hadli doono labada arrin wada hadalada sidoo loo soo wadi lahaa iyo mid labaad oo ah in maxalada xaaladda la saxanood laga hadlo in meesha ay wax marayaan iyo sida wax lagu xalin karo Muuse Bihi Cabdi wuxuu qorsheeynay in dagaalka la saxanood uu wax yar ku soo koobo muddo yarna oo gacanta ku dhiga laakiin arintaas oo is wargalweysay wuu ku ciibay maadaama arintaas uu ku ciibay wuxuu ka codsanayaa ninka la yiraahdo Xasan Sheekh Maxamuud in wada hadalada la sii wado laakiin arinta la saxana sida uu dhaxbixi lahaa inuu ka caawiyo Xashim Maxamuud laakiin arintaas ma sahlano qaabka la saxanood waa dhiiqo ayuu gaaray dhiiqada Xashim Maxamuud sheegay jiray ayay dhaaftay hadda maadaama xaaladdu ay xumaatay oo hadda dagaalka meel laga laabta lahayn oo dad 200 qofood la dilay maxaa la yiraahdaa isheeks 800 qofoodna la dhaawacay 200 iyo 100 qoys oo 200 kun oo qoysna la qaxiyay xaaladdu meel xun ayay maraysaa in Muuse Bihi Cabdi uu xor waqaab ugu dhaxbaxo arintaasi mana sahlano waan arki doonaa furgado wararkeena dib ugu faahin doonaa wixii ka soo kordho xaaladda la saxanood iyo wada hadalada Muuse Bihi iyo Xashim Maxamuud ee dhaxmari doon
adi aad buu maadsanyay kaasi wuxuu ahaa gooni oo inta badan ka faalooda xaaladaha dhiraahda maamulka Soomaaliland iyo waliba reer khaatume hadii aanu soo noqono saaxiib kayshida shidow ee waxa la tilmaamaya hadii ciidamada liyu booliska sida lagu kala diro in asxaabta mucaaradka laftigoodu ay dhaqdhaqaaq kala sameeyaan oo isbedel ku iman karo deegaanka Soomaalida arintan maxay kugu muuqataa arintani waa dhab waana wax jira in ciidamada liyu booliska hadii la kala diro deegaanka Soomaalida inuu maalmo gudahood waji cusub yeelan doono haye rag waxa jira mucaarad oo aad u tiro badan وقري أفضل لك هاي وقربها جوغة يكوب بدها جوغة بها أهدان دول ديغانك سومالي دا دادك كنو السياسة التحليلية وحي شيغا يان هادي دول ديغانك سومالي اللي يوب بوريس ولا كالدرو إني بيل قده دول ديغانك سومالي دا لأرك دول سياسيين كل واقع يجيم هذا عصب أو كالدوان كوا إسلامي إها iyo kuwo aad u dimuqraadiya ma lagu raabaday sida wad ogsoonayeen in dowladanka Soomaalida uu ka dhawaan argagixisada ay soo weerareen argagixisada ciidamada ay soo dagaal galiyeen horjoogayaashooda dhan waxay kuwa ka soo jeeday dowladanka Soomaalida kuwa ay soo dagaal galiyeen horjoogayaashaas qaybana way baxsadeen oo Soomaaliya dib ugu laabtay kuwa waa kuwii la dilay marka fursad kale ay u tahay argagixisada inay dowladanka Soomaaliya soo gasho waxa fursad kale u tahay siyaasiin kursi raadinaya in ay ku dhibaateeyaan shacabka deegaanka in ay mar kale ku dhawaaqaan marka xaaladda dowladda Soomaaliya lama saadan kara xaalad aad iyo aad loo ogtay Itoobiya dhana aad u qasan tahay waana ka warsiyeena Mustafa Muxammad oo aad degtan leenahay sharciga ay ku qaban doonaan leenahay insha Allah aad iyo aad baad u mahadsantiin labadiinuba daawadayaal barnaamijka faaqadaad inta ayaan ku soo gabgabeynaynaa inta aan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamada waxaan kaga tageynaa sidaayo nabadgelyo